أعلن سيدي ميديا ويما ورار حقيقة كسليسان سيرار قرصون ورار دقدق فضلاً نلاتشوك أو سبسكرايب سار تشانل كينا هدي أدنو قعصوب تاي مع السنين كسو دوا دا ورك صبح نمي أعلن سيدي ميديا فضلاً هدانو قعصوب تاي سبسكرايب سار كمبيل كفرو داو ورار كيو قدن بي وصبح نمي سبدي أخوض بحساسي أي نوصو سعود فضلاً نلاتشوك farmaajo oo lagu cadaadinayo inuu is casuulo kadib markii lagu helay fadeexooyin waaweyn isla markaasina oo lagu haga dhagan yahay in dalka doorasho ay ka dhacdo farmaajo tanaasul weyn samay ama xilka iska casil waxaa sii kordhaya cadaadiska weyn ee lagu hayo madaxweynaha muddo xileedkiisa dhamaaday ee maxamed cabdullaahi farmaajo ka oo lagu eedeeyay inuu san diyaar u ahayn inuu la fariisto dhammaan saamilayda siyaasadda ee dalka si xal looga gaaro xaaladda siyaasadeed ee soomaaliya isla markaasina cakiran madaxweynaha muddo xileedkiisa dhammaaday oo laga rabay inuu qaato doorka ugu fiican ee isku keenidda qaybaha kala duwan ee bulshada mucaaradka iyo muxaafada ayaa middaasi ku guul daraystay isaga oo maalin walba ka shaqaynaya inuu abuuro marxalad cusub iyo khilaaf hor leh isla markaasina meel kasta uu burburinayo cadaadiska ugu weyn waxa uu madaxweynaha ugu imaanayaa wakiilada safiirada iyo dowladaha xiriirka dhowla leh soomaaliya iyo kuwa biilka tooska ay siiyo iyada oo ay xusid mudan tahay in madaxweynaha muddo xileedkiisa dhammaaday uu helayo wicitaano toos ahi sida aan xogo ku helnay kuwaasi oo ugu imaanaya safiiro iyo madax sarsare oo ka kala tirsan qaramada midoobay midowga yurub jaamacadda carabta iyo midowga afrika hay-adaha u dooda xuquuqda aadanaha ayaa sidoo kale dacwad ka gudbiyey madaxweynaha muddo xileedkiisa dhammaaday farmaajo kadib markii uu caburiyey 19-kii febraayo bannaanbaxyo ay qorsheeyeen midowga musharaxiinta mucaaradka oo rasaas nool-nool ay ku fureen ciidan uu adeegsaday farmaajo kuwa oo sidoo kale weeraray madaxweynayaashii hore ee dalka ama asiga ka horreeyey sidaasina ay tahay dembi qaran madaxweynaha ayaa sidoo kale lagu haystaa sababta ay dowladdiisa u leeshiisay cabdirashiid janan oo ahaa wasiirkii amniga jubbaland kaas oo ku eedaysan dembiyo ka dhan ah bini'aadinimada iyo xasuuq badan dad shacab ahay waxaana uu ka baxsaday gacanta ciidanka booliiska soomaaliyeed hay-adda amnesty international oo u dooda xuquuqda aadanaha ayaa dowladda soomaaliya ka dalbatay inay cadaaladda marsiiso cabdirashiid janan kaa oo hadda gacanteeda ku jiro si ay cadaalad u helaan dadka dhibanayaasha u ah wasiirkii hore maxamed farmaajo ayaa sidoo kale lagu eedeeyey inuu xasarad ka abuurayo deegaano nabdoon oo ka tirsan puntland halka oo bannaanbax lagu taageerayo ay ka qorsheynayso iyadoo degmada dhahar uu ka dhacay bannaanbax ay soo abaabushay dowladda federaalka soomaaliya oo loogu soo horjeedo madaxweyne dani iyo madasha badbaado qaran waxaan rabnaa farmaajo ma doonayno dani ayay ku dhawaaqayeen dibadbaxayaashaasi sidoo kale farmaajo ayaa loo arkaa inuu xasarad ka abuurayo geeska afrika iyada oo ay dagaal diblomaasiyadeed uu kula jiro dowladda kenya halka oo ciidamo uu xamar ka qaaday ku daabulay xadka kenya iyo soomaaliya sidoo kale waxaa dunida oo dhan isha ku haysaa ismariwaaga ka taagan doorashada soomaaliya iyaga oo ka cabsi qaba in madaxweynaha muddo xileedkiisa dhammaaday inuu soomaaliya u horseedo dagaal sokeeya xilli 30 sano ka badan ay ka soo kaban la'dahay soomaaliya burburkii halkaasi ka soo gaaray si kastaba ha ahaatee farmaajo tanaasul ama awoodda aa sheeganaysid iska casil si ay ummadda soomaaliyeed u badbaadaan shirkii ka socday afisyoone ayuu ku guul daraystay inuu isku keeno madaxda maamul goboleedyada dalka beesha caalamkana waxay maalin kasta ku shiraysaa xalane ayagoo ka arinsanaya xaaladda cakiran ee madaxweynaha wakhtigiisa dhammaaday farmaajo uu seentada kaga dhagan yahay in horay loo socdo ila xog ogaal ahi ayaa warbaahinta u sheegay in farmaajo uusan diyaar u ahayn doorasho taa beddelkeedana uu ka jecel yahay inuu dagaal sokeeyo ka dhaco soomaaliya farmaajo ayaa horay u sheegay inuu haysto ciidan iyo lacag ku filan oo uu ku dagaalami karo waxaana dhowr jeer ka fashilmay qorshooyin ka dhan ah midowga musharaxiinta mucaaradka oo madaxweynayaashii hore ugu horreeyaan taas uu damacsanaa in maalin cad uu weeraro isla markaasina xabsiyada oo ku guro si kastaba ha ahaatee ninkan madaxweynaha sheeganaya oo sharci la'aanta ku jooga filla soomaaliya ayaa ummadda soomaaliyeed iyo siyaasiyiinta oo idil waxay ugu baaqayaan inuu tanaasul xooggan sameeyo ama gebi ahaanba uu dalka iyo dadka u turo isla markaasina uu yidhaahdo filla soomaaliya waan wareejinayaa dhinaca kale shiinaha oo qoraal ay la dhacday dowladda ka soo saartay ismariwaaga doorashada safaaradda shiinaha ee soomaaliya ayaa soo saartay qoraal ay ku taageerayso hanjabaaddii ay dhowaan dowladda federaalka u dirtay dalalka beesha caalamka ee inta badan sida adag uga hadla xaaladda dalka gaar ahaan ismariwaaga doorashada shiinaha ayaa sheegay inuu ilaalinayo madax bannaanida soomaaliya isla markaasina uu taageerayo horumarka iyo nabadda halka lug ku taagan ee dalka sida lagu baahiyey barta twitterka ee safaaradda shiinaha soomaaliya shiinaha waxay ixtiraamaysaa madax bannaanida soomaaliya madax bannaanida duleedka xorriyadda iyo sharafta siyaasadeed
waxayna si adag u taageeraysaa nabadda horumarka iyo barwaaqada Soomaaliya waxayna ilaalinaysaa mabda'a ah milkiyadda Soomaaliya iyo hoggaan Soomaaliyeed ayaa lagu yiri qoraalka ka soo baxay safaaradda Shiinaha ee Soomaaliya fadlan dib u daa wararkeenii hore ee calansida media xog xasaasi ah xildhibaanada golaha shacabka federaalka Soomaaliya ayaa birriti isballansaday isla markaasina ballan ayay soo tuureen ayaa waxaa lagu yiri ajandaha waxaa laga hadlayaa caabuqa 19aas aatee cabsi xoogan ayaa laga qabaa in muddo kordhin ay u sameeyaan madaxweynaha waqtigiisa dhammaaday farmaajo sidoo kale wararkii ugu dambeeyay ayaa ka soo baxaya shirkii u socday shanta maamul goboleed ee madaxweynayaashooda xildhibaanada golaha shacabka oo birri yeelanaya kulan farintaasi ayaa loo diray dhammaan xildhibaanada ku sugan gudaha magaalada Muqdisho waxaa la yiri mudan ay xildhibaan birrita ka soo qaybgal birrita oo sabti ah taariikhdana ku beegan tahay 27 maarso waxaa jira kulan weynihii golaha shacabka federaalka Soomaaliya ajandaha waa caabuqa 19 saacadduna waxaa la yiri 9ka subaxnimo ama 3 saac subaxnimo ha laysugu yimaado si kastaba ha ahaatee dad badan ayaa cabsi ka qaba maalmahan dambana ayaa waxaa socday abaabulka ah in madaxweynaha waqtigiisa dhammaaday ee farmaajo muddo kordhin xooga loo sameeyo isla markaasina si sharci ah sidaasi ku sii joogo hase ahaatee xildhibaanada mucaaradka ah ee kasoo horjeedo ayaa ayagana wacad ku maray in howlkaasi aanan waqti kororsi loogu samayn doonin madaxweynaha waqtigiisa dhammaaday isla markaasina ay u badan tahay in faraha laysla galo dhinaca kale waxaa ka soo baxay kulankii xalane ee madaxweynayaasha maamul goboleedyada shanta ahay isla markaasina dood adag ayaa dhex martay farmaajo ayaa ugu dambeyntii 3 madaxweyne ee saaxiibadiisa ahay sii deeyay isla markaasina waxa ay la kulmeen muddo dheer kadib madoobe iyo dani waxaa hoteel ku yaala xarunta xalane ka furmay shirkii ugu horreeyey ee ay isugu yimaadeen madaxweynayaasha shanta maamul goboleed ee dalka shirkani oo qabanqaabadiisa ay leedahay beesha caalamka isla markaasina uu suura geliyey madaxweynaha galmudug ayaa ilo ku dhow waxay sheegayaan inaan wax go'aan ahi lagu gaarin balse la isku dhaafsaday dood ku saabsan xaaladda cakiran ee doorashooyinka iyo sidii looga gudbi lahaa caqabadaha hortaagan shirka wadatashiga guud arrimaha ugu weyn ee laga dooday ayaa waxaa ka mid ahay shuruudaha ay wataan madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland ee sida tooska ahi ugu wajahan kaalinta madaxweynaha waqtigiisa dhammaaday farmaajo ku yeelanayo doorashada iyo inaysan u aqoonsanayn madaxweyne qaran Saciid Dani Axmed Madobe ayaa difaacay mowqifkooda kuna dooday inay kaalintooda qaataan 3 madaxweyne ee taageersan madaxweynaha xilkiisu dhammaaday ee farmaajo laakiin qoor-qoor iyo lafta gareen ayaa isku difaacay in Dani iyo Axmed Madobe ka mid yihiin caqabadaha hortaagan doorashada isla markaasina ay xaaladda uga sii darayaan maalin kastana shuruudo cusub soo kordhinayaan isjiijiid kadib qodobka ugu weyn ee laga dooday ayaa noqday jadwalka shirka wadatashiga doorashada ee madaxda dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka Soomaaliya sidii looga heshiin lahaa iyo inaanu shirkaasi guddoomin farmaajo kadibna la helo damaanad lagu fuliyo heshiisyada la gaaro kulanka oo socday muddo ka badan 4 saacadood ayaa lagu soo gabagabeeyey in dib laysugu soo laabto maalin kadib waxaana la sheegay in madaxweynayaasha Axmed Qoorqoor iyo Cabdicasiis Lafdagareen iyo Cali Guudlaabe ay la tashiyo ugu laaban doonaan madaxweynaha waqtigiisa dhammaaday farmaajo berri subax ayaa la filayaa inay mar kale fooda isdaraan isla markaasina ay wax meel isla dhigaan si kastaba ha ahaatee Qoorqoor Lafdagareen iyo Guudlaabe wax go'aan ah ma gaari karaan wax walba waa inay la tashtaan madaxweynaha waqtigiisa dhammaaday ee gadaal kaga dhigan ee farmaajo isla markaasina kuraasta ay ku fadhiyaan xoog ku saaray dhinaca kale xaaskii madaxweynihii hore Cali Mahdi oo geeriyootay Allah u naxariistee maalmo kadib markii uu geeriyooday Cali Mahdi ayadana maanta ayay geeriyootay Allah u naxariistee Raxme Maxamuud Gacal oo aheyd xaaska madaxweynihii hore Soomaaliya Cali Mahdi Maxamed ayaa maanta ku geeriyootay magaalada Nairobi Raxma ayaa 7 toddobaadyadii tagay ku xanuunsanaysay isbitaal ku yaala Nairobi waxaana lagu waramay inay u geeriyootay xanuunka caabuqa 19 oo sidoo kale Cali Mahdi u dhintay 10kii bishan Maarso Allah u naxariistee geerida Raxma ayaa waxaa ka tacsiyeyay madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Sheikh Shariif Sheikh Axmed iyo Xasan Sheikh Maxamuud oo qoraal soo dhigay baraha bulshada isla markaasina tacsi tiiraanya leh u diray qoyskii ay ka baxday marxuumaddaasi waxaan murugada la wadaagaynaa ummadda Soomaaliyeed gaar ahaan qoyska madaxweynihii hore Cali Maadi Maxamed annagoo ugu tacsiyeynayna geeridii ku timid marxuumad Raxmo Maxamuud Gacal xaaskii madaxweynihii hore Cali Mahdi oo ku geeriyootay magaalada Nairobi Allah u naxariisto samar iyo iimaan Allah naga siiyo ayuu yiri Sheikh Shariif Sheikh Axmed Xasan Sheikh Maxamuud ayaa isna qoraalkiisa ku yiri eebba naxariistii janno ha ka waraabiyo marxuumad Raxmo Maxamuud Gacal xaaska madaxweynihii hore ee dalka Cali Mahdi Maxamed
waxaan tacsid tiiraanyada u dirayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo qoyskii ay ka baxday, waxaana Alle ka baryayaa inuu samir iyo iimaan naga siiyo, ayuu yiri Xasan Sheikh Maxamuud. Dhegaystow ogow, haddaadan halka qayb ka noqon, waxaad qayb ka tahay dhibaatada dalka.